maanta oo ah 14 Janaayo waa maalin kale oo qayb weyn ka ah dadaalka dawladda Soomaaliyeed ay ugu jirto sidii dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa khawaarijta iyo dhaqamadeeda. waxaad la socotaan dawladda Soomaaliya in ay ku dhawaaqday dagaal 3 jiha ka kooban oo khawaarijta lagula jiro kaas oo si xawli ah uga socda aagagii loogu talagalay sidii loogu talagalana u socda. maanta insha Allah taala waxaan doonaynaa dawladda Soomaaliyeed in ay dadka Soomaaliyeed warbixin ka siiso dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee khawaarijta lagula jiro iyo meesha uu marayo. 14kii waxaan leeyahay 23kii bishii Oktoobar 2022 halkan wasiiradan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo aniga waxaan isla wasaaradda halkan ku qabanay shir jaraa'id oo dawladda Soomaaliyeed ay ku soo saartay digniino ku saabsan joojinta la macaamilka dhaqaale ee khawaarijta kaasoo sidoo kale dawladdu ay soo gudbisay telefoonno iyo farsamooyin kale oo ay ugu talagashay in shacabka Soomaaliyeed ay kula soo wadaagaan xogaha ku saabsan haddii ay arkaan dhaqaale khawaarijta loo qaadayo ama ay qaadanayaan nooca uu doona ha ahaadee. 8 maalmood kadib markii aan soo saarnay warkaas waxaan doonaynaa maanta haddii Ilaahay uu yiraahdo in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno halka aan marayno iyo waxa ka qabsoomay dagaalkii khawaarijta lala galay ee dhinaca dhaqaalaha. waxaan ku faraxsanahay in halkan aan ka sheegno in dagaalkaas si ficil ah loo bilaabay 8 maalmood ka hor uu sameeyay natiijo weyn isla markaana uu saameyn aad iyo aad u xooggan oo farxad gelisa dawladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyay. waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay telefoonno aan weydiisanay inay xogta nagula soo wadaagaan. in ka badan 3,000 oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dawladda Soomaaliya kuwaasoo u soo gudbiyay xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoogga ah uga aruursanaysa dadka Soomaaliyeed. hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah natiijada horodhaca ah waxay suurto gelisay in la xayiro 250 account oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay-adaha loogu talagalay in arrintaas ay kor joogteeyaan. waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurto geliyey in la xanibo 70 telefoon oo ah kuwa loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyay. waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu ogol yahay. dawladda Soomaaliya waxay mar kale u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed waxaanay weydiisanaysaa in ay sii wadaan la shaqaynta ay la shaqaynayaan hay-adaha iyaga oo macluumaadkooda ku soo diraya telefoonadii hore loola wadaagay oo aan doonayno maanta mar kale in halkaan aan ka xusuusino telefoonadaas oo kala ah eber 61 eber 4 eber 4 36 ama eber 1 eber 61 eber 4 eber 4 37. waxaa halkaas idinkugu diyaara shaqaale tababaran oo ilaalin doona xogtiinna isla markaana u diyaara in si aadaab iyo xirfad leh ay idiin soo dhoweeyaan.